كسيما مدحوينها دولة كونفور قلبيت وانا وزير كوزارة بيروي وراب كما مولك كونفور قلبيت مدني محمد حسن فيقي يشير قدومي شركة خميس لك يوال لضايان قلو وزير دا ما مولك كونفور قلبيت يدن خميستون شركة لنكو حادلي أريما خصوصي ديغانا دا كونفور قلبيت سادة لدقال لما كوكوحو على الشباب أمنيك قودة ديغانا دا ميلو سمارها يساسو كريت شركة ما يبور بحينا لكو كوديغن سدي وزير دا وزارة دا دستور إيمالي دا كونفور قلبيت وزير كوزارة دا مالي دا دولة دا كونفور قلبيت يحبان لكي waliyaba qab soomi sanadkii una hadafni ilamada kuntu mid todobada saaso kred wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka konfur galbeed iyo siin warbixin ka eedan dastuurka lagu dhageysay iyadoona shirka saacada qaaday saxaafada binaan roo ku hayay markii hadhamaadi mayba warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka konfur galbeed waa sasan abdi maxamed rahim alxamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah maanta waa khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay صدح يتوانك بشه سبتمبر لبضه كوني سديد يتوانك سدي عدد بينا وهاي وحان سجون من سيركي بلها وزير ده وتطبات كي ومر لقبته خميس ولا بن لقبته بلها وزير ده دولة جولات كفور بالبيت سباريا وحان ما تشير كاسير قدو من أي كسمها بضعناها دولة جولات كفور بالبيت سباريا أهنا وزير كوزارة بيرها مدن محمد حسن فقي وحيابها ما أنت الإسبوع سوق هذه وحكم بها جندوي كشركاس gudahan ba arimaha amaanka gobolada koonfur galbeed Soomaaliya iyo indhis sharciyada ay soo gudbisay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kalena wasiirka dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya hadaan ku hormaro arimaha amniga gudahan ba gobolada koonfur galbeed Soomaaliya 24 saac oo la soo dhaafay wax dhibaato oo laga soo sheegay majiraan ciidamada koonfur galbeed kuwa qaranka Soomaaliyeed ee AMISOM iyagoo iskaashanay intuba waxay xaqiijiyeen guud ahaan ba arrimaha amniga gobolada koonfur galbeed Soomaaliya annagu iska dareemi karnaa inay duruf guud oo dalkeenu dhanba wada haysta ay ka jiraan sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan aadan wuxuu sheegay in guud ahaan ba uu ka siiyo warbixin tafatiran sanadkii la soo dhaafay 2017 iyo sanadkan 18 guud ahaan ba arrimaha maaliyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay iyo waxa uu mustaqbalka hiigsanayo anagoo rajaynayna wasiirku inuu keeni doono warbixin tafatiran oo dhinacyo badan taaban doonta oo tilmaami doonta guud ahaan ba wasaaradda maaliyadda waxqabadkeeda iyo inaha ay wax ka soo galaan iyo sida ay u baxayso iyo kharashaadka dawladda ay bixiso iyo meelaha ay ku bixisa intaba sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Cabdullaahi wuxuu sheegay in dastuurka koonfur galbeed Soomaaliya gacanta lagu hayo oo dib u habeyn lagu sameyn doono dib u habeyntaas oo ah in la iswaafajin doono qodob ka mid ahaa oo ay ansixiyeen xildhibaanada dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ahaa in doorashada imanaysa 17 November 2018 ay doonayaan xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya anagoo og in 17 November 2014 madaxweynaha koonfur galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ay soo doorteen ergo ka tira badnaa 720 xubnood sidaa daraaddeesna u baahan yahay qodobkaas in dastuurka la waafajiyo laguna soo qoro lana geliyo booskii hore looga bedelay oo ahaa madaxweynaha wareegga koowaad waxaa dooranayo irgooyin iyo odayaal la qamadiyo sidoo kale waxaa hindisa sharciyeed keenay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ay wasiir Fadxi soo diyaarisay iyadoo akhrinta koobaadna uu mari doono khamiisaha soo socdana ama khamiisa soo socotana marka ay soo akhristaan golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dhinacyo badan markay ka soo eegaan waxna ay ku daraan ama ay wax ka dhibaan kadib loo ansixin doono hindisa sharciyeedkaas ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxyaabaha kaloo aadka la isula soo qaaday waxaa ka mid ah shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya inay guud ahaanba hareer istaagaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan hadday tahay kuwa qaranka Soomaaliyeed kuwa koonfur galbeed iyo AMISOM ayna la shaqeeyaan wada shaqeyn toosan ay dhexmarto waxaan ogsoonahay haddaysan shacabku la shaqeynin ciidamada noocyadooda kala duwan in ammaanku uusan noqon karin in mid guud ahaanba la wada sugi karo iyagoo horena loogu amaanay wada shaqeynta guud ee ka dhexayso hay-adaha amniga iyo shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya Faisal Maxamed Isaaq telefishinka dowladda koonfur galbeed baydhabo